shirweynihii nabadeed ee ka socday degmada Ceel Afweyn ayaa soo dhamaaday iyadoo oo laga soo saaray go'aamo rasmi ah. Shirkan waxa goobjoog ka ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, hoggaanka xisbiyada mucaaridka ah, siyaasiyiin iyo labada dhinac ee diriirtu dhex martay iyo xidhayaashoodaba. Gudoomiyaha shirka Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa ka hor go'aamadaasi waxay halkaasii ka soo jeediyeen hadallo kooban oo ku saabsan go'aamada ay soo saari doonaan. Waxaan beelaha u soo jeedinayaa walaalahayo in u garnaqaynay oo arrintoodii soo gabagabowday inay go'aankaasi ku qancaan. Waa go'aan ummadii ay gaadhay, ma aha wax inta iyaduna aan gaadhin, ma aha ummadda kalena gudaha iyo dibadba waynala gaadhin. Shaqaaqadan iyo dhibaatadan soo dhacday mudday soo socotay, laakiin maanta Ilaahay idinkii way xallismaysaa. Waxaan leeyahay dalkan ama degmadan Ceel Afweyn, dalka Soomaaliland, waxay qaybtii ugu ballaarnayd ayuu yahoonaan inagu hore u aqoon, waagi hore anaan u aqoon. Marka waa inaad ilaalisaan magaciina iyo sharaftiina, waa inaad ilaalisaan. Walaalo xafiltamay way xoolo yareeyaan oy xabaalo badiyaan baa la yidhi, xoolahooduna wuu yaraadaa, xabaalahoogina waa u bataa. Marka waxaanu idinkula talinaynaa go'aankan inaad qaadataan, sharafta aad ilaalisaan, nabadgelyada aad ilaalisaan. Nin baa waxaa la yidhi magaciisa loodhan jiray Indhayeyli, iyaa loodhan jiray Indhayeyli. Marka nin baa la taliyo wuxuu war hebelow, war magacaaga Indhayeylaa lagu yidhaa buu yidhi. Wixii arrina kula soo gudboonaada dhanka wanaagsan uu ka joogsuuri. Haddaad ka joogsan weydo dhanka wanaagsan, magacaaga daahirka ahi nijaas buu noqon doonaa, Indhayeyla unbaa lagu odhan doonaa buu yidhi. Magaca haddaba Ceel Afweyn ka ilaaliya. Haddii aad wanaagiina wadataan, Ceel Afweynkiinaasu idin ahaanaya. Haddaad laakiin nabaddaa kala dhantaashaan, maxaa garab yaalla odaygii Indhayeyla la yidhi? Waxa uu odaygii kula dardaarmuu war magacaagu hadhow Indhayeylu noqon doonaa buu yidhi. Ceel Afweyn Ceeb Afweyn unbuu noqon doonaa magiciinu, cidaliba Ceeb Afweyn unbuu idinku yeedhi doontaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in beelaha walaalaha ah ee martida u ahay maanta u fadhiya ay qaadan doonaan saddex sababood. Ta u horreysa weeyaan waa raggeedii, waa dad gob ah, geed jooga, gartoodana yaqaana. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye heshiisyadan kuwa hore iyo kuwa dambeba, boqolkiiba sagaashan wax ku dhow waxay yihiin wax iyaga xaggooda ka soo fulay oo ama la isla saxeexay ama wax lagu qaatay. Shaygan haddaad ama ogolaato ama wax ku qaadato, shareecada ku xisaabtan bay siinaysaa, waa lagu xisaabtamaya. Arrinka saddexaad ee runtii sabab ugu noqonaya ama u sahlaya inay qaataan waxa weeye de shareecadii lagu saleeyay. Sharciga wixii lagu saleeyana iimaankeennu wuxuu ina farayaa, inagu waajibinayaa inaanan ka warwareegin aynu qaadanno. Afhayeenka shirka Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay go'aamadii rasmiga ahaa ee ay soo saartay guddidaasi. Qodobka koowaad, xukunka dagaaladan. Dagaaladani waxay ahaayeen qaar qabiil fitno ah, xaaraan ah, sida ku cad Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska Rasuulka. Qodobka labaad, heshiisyadii hore. Dhammaan heshiisyadii ay beeluhu hore u gaadheen iyo wixii go'aan ay guurtidu soo saartay waa in sidoodii loo fuliyo. Heshiisyadan hore iyo go'aamada waxay kala ahaayeen heshiiska taariikhdiisu tahay 2/9/2017 ee dhex maray ardaayada Baha Faarax iyo Idarays. Heshiiska taariikhdiisu tahay 9/9/2017 ee dhex maray ardaayada Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan. Heshiiska taariikhdiisu tahay 9/9 ee dhex maray ardaayada Boho, Jibriil Xasan iyo Reer Maxamuud. Go'aanka guurtida ee taariikhdiisu tahay 2/12/9/2017.
شن قوان كغورت تاريخ دي ستهاي طبان كي بشي صدحاد لباكوني سيدي يطول في رقارة ايق دمان قرى لده شيس يدن ايقو آمد كل فاقن او شن تهشيس با آن نقل كأسو قلين دونا لين عيادة قوضب كصدحاد لمشادة ويحي داد كوكالا لنتاي بيلها يا أردايادة إي لغه شيي أما قو آن كسو بحي وحان حكوناي إن لو فوليو سيدي لوغوه شيي قوضب كيسا لباد ويحي آن هوريه شيس أما قو آن كسو بحين إي كسابسان لمشو داوعيه انتي waxaanu beelaha ugu kala xukunay sidan beesha Saad Yunis beesha Saad Yunis waxaanu u xukunay 12 qof oo kala ah shan nin oo ku dhintay fadhigaab iyo dhidinka oo loogu xukumay beesha Ahmed Faarax بيش أحمد فارح شنن أو كل انتي عيلفوين أو لوغو حكومي بحو إيا أحمد فارح وحاكالي أو بحو لوغو حكومي قبل لي يريد إيدي مشاذيدو وقدن بيسي ننكا أي كد دعويين بيش سعد يونس إنو كل انتي داوع سوغا كسوغا لي دقاح كود عاي اي آن لايسلاقيرين وحا نوغو آميني إن ديب لور ديغو حكم كيسة إن تال إسلاهو بن عايو أما آي دين عيادو إسلاهو بن عيان بيش أبوهو بيش أبوهو وحا نوغو حكمي ماك تالابانين أو كود انتاي ديغان كدرر ويري أو آنو ugu xukunay beesha Saad Yunis beesha Ahmed Faarax beesha Ahmed Faarax waxaan u xukunay magta lixnin oo ku dhintay fadhigaab iyo dhidinka oo aan ugu xukunay beesha Saad Yunis beesha Idla Biciida beesha Idla Biciida waxaan u xukunay magta hal qof amba hal nin oo ku dhintay ciil afweyn oo aan ugu xukunay beesha Saad Yunis dhammaan xukunka 20 kan qof waxaan u cuskunay ogolaanshaha dhinacyada magta ragani waa 100 halaad gabadhuna waa 100 halaad sida shariicada Islaamku ay qabto magta waxa iskale dad kale dhalka dadka dhintay la isumana tuuri karo dhinac waliba waxa waajib ku ah inay bixiyaan magta lagu leeyahay qodobka afraad dhaawacyada waxa beelaha iyo ardayada aan u kala xukunay dhaawac tiradiisu dhan tahay 100 iyo lix iyo soddon qof oo kala ahaa beesha Saad Yunis waxa u sugmay dhaawac dhan 76 qof oo ay ku leeyihiin beesha Boho iyo Ahmed Faarax sida ay isla qireen beesha Boho waxa u sugmay dhaawac 15 qof oo ay ku leeyihiin beesha Saad Yunis sida ay isla qireen beesha Ahmed Faarax waxa u sugmay dhaawac 14 qof oo ay ku leeyihiin beesha Saad Yunis sida ay isla qireen waxa dib loo dhigay xukunka dhaawac 7 dumar ah oo ay sheegteen beesha Saad Yunis inta ay isla hubinayaan beelo
لمان داوعيادا وحلو مدية إن لحقو مركة أي بكسدان قودهان قضب كشاناد ديغان كا إيادولكا دعوات دولكا إياد ديغان كا وحانو كحكوني إن أمدو وضالي دهي أو آن لكالا شيغان كرين عيلاشا إن لوضعبو داقا لوضعبو سي عدالدنا لوغو وضفائدستو سيدا شريعة إسلام قبطو عدي ديغان عصوب ربطا إن أي سميسو سيدا تولو براغو برأي عيلال وإن أي فسحي أقلاشا كهش الدولد لبادر لنعنا كهشيان سي آني فتنظم بي أغدالن حداي عيدي سميسو ديغان عصوب عيد كل حق أمالها إنه كولاد دغالانتو إيوا إنه دعوات دا أقد بسو حكومة دا شريعة دا إسلامكو ما أقلا قف غارة أو سيرين كسامي يردولكا أما عشي إموين عبد العزيز محمد ميدحي يا أحمد شامع فارح تلفزيون كقرنك الصومالي لان عيل أفوين.